kusoo dhawaada warka galabnimo calaamada media fadlan hadii aan ugu cusub taa subscribe saar kumbel ka furo daawo wararkii ugu dambeeyay waa galabnimo talaadaha qodob xasaasi ay noo soo socdo fadlan la joog madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud Sheikh Shariif Sheikh Axmed ayaa afka furtay hase ahaatee waxay markii hore ka hadleen fatahaadaha wabiga shabeelle ka geystay magaalada Abgo isla markaasina dowladda baaq culus u diray sidoo kale Xasan Sheikh Maxamuud ayaa weerar culus ku qaaday shirka dhuusa madax ka socdo isla markaasina sheegay inuu walaac xoogan qabo hase ahaatee waxa uu yiri ilaa iminka su'aalo ayaa laga jawaabi karno ah goormay doorashada dhacaysa qaabkay u dhacaysa ayadoo laba bil ka harsan tahay baarlamaanka inuu halkaasi ku burburo aan ku horeeyay waxay ka hadleen kow hoggaanka madasha xisbiyada qaran gaar ahaan madaxweynayaashii hore ee dalka mudane Sheikh Shariif Sheikh Axmed iyo mudane Xasan Sheikh Maxamuud ayaa goor dhowad sir jira ay ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa kaga hadlay xaaladda dalka gaar ahaan fatahaadaha wabiga shabeelle iyo shirka dhuusa mareeb waxay baaq adag oo la xiriira gurmadka degdega ah ee fatahaadaha u direen dadka Soomaaliyeed hay-adaha samafalka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda xubnaha ka ah sidoo kale shirka dhuusa mareeb ayay ku baaqeen in la isku raaco moodel doorasho si firaaq dastuuri ah dalka uusan ugu dhicin isla markaasina halkaasi uu dagaal xoogan uu ka imaadin si kastaba ha ahaatee waxay ugu baaqeen in dhuusa mareeb wax fiican ay kasoo baxaan islakaas ayaan sii wadnaay Xasan Sheikh Maxamuud oo ku baaqay in shirka dhuusa mareeb dhinacyo gaar ah aysan isku koobin madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud ayaa ka hadlay shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka ee ka socda magaalada dhuusa mareeb ee caasimadda galmudug madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud waxa uu sheegay in ay weli qabaan walaac ku aadan in aan la gaarin go'aan midaysan oo ku saabsan doorasho Soomaaliya waxa uu sheegay inay aqoonsan karaan shirkaasi oo keliya marka laga wada qayb galo talada lagu go'aaminayo doorashada Soomaaliya isagoo sheegay inay ku baaqayaan in dhinacyo gaar ahi aysan isku koobin shirkaasi waxa uu tilmaamay in madasha xisbiyada qaran ay diyaar u tahay in ay soo dhaweyso tilaabo walba oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya isagoona sheegay in ay weli aysan caddayn xilliga doorashada dalka ay ka dhacayso magaalada dhuusa mareeb ee caasimadda galmudug ayaa lagu wadaa in maalmaha soo aadan uu ka furmo shirka madaxda maamul goboleedyada dalka iyo kuwa dowladda federaalk soomaaliya oo maanta gebi ahaanba baaqday hase ahaatee madaxweyne farmaajo qodobo xasaasi ayuu halkaasi hordhigay waxaana ka biidiidan madaxda maamul goboleedyada dalka si kastaba ahaatee Xasan Sheikh Maxamuud ayaa waxa uu yiri tan iyo saddexdii sano ee lasoo dhaafay waxaa la isweydiinayaa ilaa saddex su'aalood oo kale ah doorasho goormay dhacaysaa qaabkay u dhacaysaa yaase maamulaya ayuu yiri 2018-2017 ayuu kasii digay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalka soomaaliya master jawaari waxa uu yiri mar ay xeer iyo fandaal kala dhacdo ayaa la dhihi doonaa doorasho sidee loo qabtaa haddii aan hadda laga shaqaynin 2019 ayuu jawaari sheegay sidoo kale in doorashada laga sii shaqeeyo aysan macquul ahayn doorasho gabagaba ah in xilligaasi loo diyaar garoobo sidii hadda ayay dhacday ayuu yiri Xasan Sheikh Maxamuud isla markaasina sheegay laba bil oo qurax in ay baarlamaanada qaar u dhiman yihiin isla markaasina la doonayo in doorasho ay dhacdo sida ugu dhaqsiyaha badan dhinaca kale Yuusuf Garaad wasiirkii hore arrimaha dibadda oo soo jeediyay in hal arrin laga bedelo wadahadallada ka socda dhuusa mareeb wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya danjire Yuusuf Garaad Cumar ayaa ku baaqay in wax laga bedelo qaabka ay u socdaan wadahadallada dhuusa mareeb oo hadda ku kooban madaxda dowladda iyo madaxda goboleedyada Yuusuf Garaad Cumar ayaa madaxda ku sugan magaalada dhuusa mareeb kula taliyay inay wufuuda la socota ka qayb geliyaan go'aamada ay gaarayaan danjiraha wuxuu dareemayaa in madaxda ugu sarreysa dalka iyo hogaamiyayaasha shanta maamul ee xubnaha ka ah federaalka ay u muuqdaan kuwa isku koobaya go'aamada ay ka gaarayaan arrimaha dalka sidoo kale wuxuu sheegay in dadka ku kulmay dhuusa mareeb ay yihiin dad leh maskax aqoon iyo waayo aragnimo buuxda wuxuuna u sheegay in aysan madaxdu noqon kuwa ay ka bilaabmato hawsha kuna dhammaato Yuusuf Garaad Cumar waxa uu yiri waxaan fiicnaan lahayd in hogaamiyaasha kuwa wada hadlaya dhuusa mareeb ay talo kala dhexayso wufuuda faraha badan ee la socdo ee qaarkood qubara yahay isla markaasina ay ku sugan yihiin isla dhuusa mareeb runtii maskax aqoon iyo waayo aragnimo ayay ku kulantay marka la isugu geeyo wufuuda la socdo madaxweynaha ra-iisul wasaaraha iyo shanta madaxweyne dowlad goboleedyada dalka waxaa ila habooneyd in hogaamiyaashu ay ahaadaan meesha loola noqdo talada haddii ay ergooyinkooda isfahmi waayaan waxaa ila habooneyd in hogaamiyaashu ay ahaadaan kuwa ay taladu ka go'do ee aanay noqon kuwa ay ka bilaabmato kuna dhammaato dhaqankaasi oo caan ahaa dagaashamaadkii waxaa mooday in ay siyaasadda soomaalida ka kortay wadahadalku wuxuu hadda ka bilowday hogaamiyaasha sida u muuqata iyagu ayuuna ku kooban yahay kuna dhammaan doonaa xilliga ay shirka ka maqan yihiin ma muuqdaan shirar kale oo ay joogto ula galayaan wufuudooda waayo waa naflay oo waa ay seexdaan fursadda keliya oo la haysto waa in ay iyagu toos isu fahmaan
haddii ay isfahmi waayaan ma jirto cid kale oo ay ula noqdaan maadaama ay ka tallaabeen wasiiradii xildhibaanadii iyo taliyayaasha aan lala tashan ee la faraha badan ee ku sugan dhuusamareeb. Filla Soomaaliya oo sheegtay in Axmed Madobe ku guuleystay, hase ahaatee Axmed Madobe oo guul weyn ka gaaray Filla Soomaaliya isla markaasina qorshaha ay ka damacsan tahay shirka dhuusamareeb dhabarka ka jibiyey iyo shirkii oo dib u baaqday. Qodobo xasaasi ay noo soo socdo, fadlan nala joog. Qoraal Filla Soomaaliya ka soo baxay oo muujiyey in Axmed Madobe uu kaga adkaaday dagaalkii uu la galay dowladda. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe ayaa u muuqda mid guul ka gaaray dagaalkii kala dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya kadib doorashadiisii, sida uu muujinayay qoraalka soo baxay Filla Soomaaliya. Xiisadda ka dhalatay doorashadii Axmed Madobe ayaa waxaa si rasmi ah u soo afjaray Filla Soomaaliya oo iyadu sheegtay bishii lasoo dhaafay dhexdeedii in Axmed Madobe uu aqoonsatay madaxweyne ku meel gaar ahi, halka ay shalay taasi beddelkeeda ay caddaysay middaasi oo muujinaysa ifafaalada guusha Axmed Madobe. Filla Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay Axmed Madobe ku sheegtay madaxweynaha Jubbaland, taasi oo ka duwan go'aanadii hore iyada oo ugu adeegsan jirtay qoraaladeeda madaxweynaha kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Isbeddelka Filla Soomaaliya Axmed Madobe ayaa imaanaya kadib markii kulamo albaabada u xiran yihiin uu la qaatay madaxweyne Farmaajo ka hor furitaanka shirka dhuusamareeb ee u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada oo xalay ilaa habeenadii lasoo dhaafay ay halkaasi ku wada shirayeen. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale hore ugu fashilantay tallaabooyin ay cadaadis xooggan ku saaraysay Axmed Madobe kadib markii ay ku guul daraysatay inay saameyn buuxda ku yeelato doorashada uu ku soo baxay. Si kastaba ahaatee, Filla Soomaaliya madaxweyne Farmaajo Kayre ayaa iminka isku dhiibay Axmed Madobe, kana codsaday in arrimaha Filla Soomaaliya ee dhuusamareeb uu si buuxda u aqbalo, hase ahaatee waa u diiday. Sida ay ogaatay cadaadisida media, isbeddelka mowqifka dowladda federaalka ee Axmed Madobe ayaa waxa uu ka mid yahay qorshayaal ay madaxda dowladda la tageen dhuusamareeb, kuwaasi oo ay uga hortagayso burbur ama weji gabax ku yimaada shirka wadatashiga ee dhowaan ka furmay halkaasi. Filla Soomaaliya ayaa u muuqata mid qaadatay guuldarada dagaalkii kala dhexeeyey Axmed Madobe, middaasi oo ay uga dan leedahay qorshaheeda ku aadan doorasho qof iyo cod ahi ee saaran miiska wadahadalka ee shirka dhuusamareeb. Si kastaba ha ahaatee, haddii ay iminka si buuxda u aqoonsatay Axmed Madobe isla markaasina ay damacsan tahay doorasho qof iyo cod ihi u ogolaada, hase ahaatee shirkii ayaa gebi ahaanba burburay. Dhinaca kale, war iminkana soo gaaray shirka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya kuwa maamul goboleedyada oo dib u dhacay isla markaasina isfaham ka dhici waaya halkaasi, hase ahaatee xaaladdu waxay maraysaa washwash. Wararka laga helaya magaalada dhuusamareeb ee caasimada galmudug ayaa sheegaya in dib u dhac xooggan uu ku yimid shirkii madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka oo la filayay inuu maanta ka furmo gudaha magaalada dhuusamareeb. Sida ay ogaatay calansida media, waxaa weli socda kulamo gaargaar ah oo u dhexeeya labada dhinac si xal loogu gaaro. Isfaham waa weli u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka, maadaama madaxweyne Farmaajo uu ku taagan yahay doorasho qof iyo cod ahi uusan marnaba kasoo degi karin. Hase ahaatee, madaxda maamul goboleedyada dalka ay taagan yihiin maya 200 oo cisho ama 199 cisho ayaa ku hartay, sidee u qaban kartaa? Sidoo kale, waxaa xalay dhuusamareeb ka qabsoomay shirar u dhexeeya madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo 5 madaxweyne goboleed, kuwaasi oo lagu ballamay inay sii socdaan inta la isaga soo dhawaanayo, iyadoona shir weyne uusan maanta furmi doonin. Hase ahaatee, halkaasi qorshihii madaxweyne Farmaajo uusan u socon karin. Qodobka aad la isugu hayo ayaa ah nooca doorasho ee la qabanayo, iyada oo ay dowladda doonayso gaar ahaan madaxweyne Farmaajo in la aado doorasho qof iyo cod ahay, halka madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ay ku doodayaan in la qabto doorasho dadban oo isla markaasina heshiis lagu yahay. Arrintani ayaa cakiraysa xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyada oo maalmo badan ay is horfadhiyaan hogaamiyaasha maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe, balse ma jirto ilaa iyo hadda wax natiijo ah oo la gaaray, taasi oo saluug xooggan laga muujiyey. Si kastaba ha ahaatee, ma cadda xilliga rasmiga ah ee furmaya shirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka, kaas oo looga hadlayo doorashada 2020-2021, isla markaasina madaxweyne Farmaajo mowqifka ama meesha uu ku dhego ay macquul tahay in lala gooyo mooyaane oo marnaba kasoo degi karin. Hase ahaatee, Axmed Madobe oo iminka xaniinyo waaweyn sii yeeshay maadaama dowladda Filla Soomaaliya ay si buuxda u aqoonsatay isla markaasina uu kaga guuleystay dagaalkii ay kula jireen, ayaa iminka waxaa laysla hor fadhiyaa doorasho qof iyo cod ah, aqbala iyo ma aqbalayno. Si kastaba ha ahaatee, arrintani way cakiran tahay. Wararkayna xiga ayaan kusoo tabin doonaa haddii mar kale war ka soo baxo Filla Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka oo ku kulansan dhuusamareeb.